mdbaatadiisaa badatay roomarkadowadahoor biyaakwada sodcabsibadmaamulka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir ayaa ka jawaabay cabasho ka timid haweenka <muchas> hilibka ku iibiya kawaankii hore ee malayga suuqa weyn ee bakaaraha gudoomiyaha degmada ayaa la kulmay haween la sheegay in ay ka mid yihiin kuwa hilibka ku iibiya suuq a isaga oo kala hadlay dayactir lagu sameynayo kawaanka dadkii ganacsatada ahaa ee kawaankaasi ku ganacsanayay in ka badan labiyo toban sano ayaa waxa ay sheegeen in mar qura lagu wargeliyey inay kawaanka banneeyaan taasoo ku noqotay mid lama filaan ah oo waxay jawaab ka dhigeen in ay, in ay ka banaanbaxaan arrinkaasi durbadiiba waxaa cabashada ka jawaabay maamulka degmada howlwadaag oouu horkacayo guddoomiyaha degmada waxa uuna sheegay in ujeedka banneeya loo yini ganacsatada ay yi ahayd in loo dhiso si dib u habeen ballaaran loogu sameeyo maamulka degmada ayaa shuuquliyada ku qanciyey in aysan si kale u arkin dhismaha kawaanka lagu sameynayo isagoona dhinaca kale tilmaamay guddoomiyaha degmada haddii kawaanka la dhiso qof waliba inuu dib ugu soo celin doono bashiir cabdi maxamed gudoomiyaha degmada howlwadaag ee gobolka banaadir oo xarunta degmada kulan saacado qaatay kula yeeshay qaar e ka mid a haweenka danta yar ee ku ganacsanayay suuqa bakaaraha gaar ahaan kawaanka hilibka islamarkaana guddoomiyaha iyo suuqleeda ay si qoto dheer uga wada hadleen halka uu ku dambeyn doono kawaanka hase yeeshee şey guddoomiyaha ganacsatada waxa uu u ballanqaaday in suuqaasi burbursan la dhisayo kadibba sidii horena loogu ganacsan doono haweenka ku ganacsanaya suuqa ayaa sheegay in ay ka soo guureen markoodii hore dhanka adahablaha wuxuu intaasi ka dambeeyey guddoomiyaha degmada ayaa ugu horeyn ka hadlay cabashadii banaanbaxooda ee maalmahan socday gudoomisyadii dhammeed ee suuqa bakaaraha salaade maxamuud duurshaa kamid a waatana waa joogtaa qaybo kaleoryunkna waa joogaan inshaa allahu tacaala waxaan rabnaa suubqaas sidiisi usoo noqona hadiilaa raada ka noqdo di a habeynaa lagu sameynaa muddo dheer ayuu dhismaay oo aragteen kolba n saxaafaddiina qayb kamid a waa tabeen in xitaa dadka uo kudu halis u yaad marka maadaama di a habeyn lagu sameynaayo insha allahu tacaalaa dadkii ku shaqaysanayo oo nolosha ka raadsanayana sidooday ugu soo noqonayeen marki loo dhiso adiilaa raada ka noqdo qaybtoosa kobankea aa soo celinaa hawaankaas oo weliba nadaafad leh oo tubooyinki lagu dhaqaayole oo boosemeerkiisii le oo wada insha allah mutaneel ah ayaan rabnaa haddii lahi raali ka noodo qof albaaba inay ku shaqaysato wixii markaas ama kira ah ama cashuur ah ama qaabkii ee kalo loola macaami lahay insha allahu tacala waa gaari doonaa lakiin waxaan rabnaa meeshio habaysan oo runtii hadda say taa wa aragteen nadaafad ahaan o habeysan oo tubooyinkai lagu dhaqaayay iyo biyahedii waxayda dhan loo xariirshay inshaa allahu tacala inaan ku soo celinno saasaad ku qanacsanaanaysa inshaa allahu tacaalaa ciddii miiskeeda kawada aanaan suladeeda qaaday a ka noqd inta nnaaaniiwanelihadaba qaar ka mid ah haweenkii suqleyda ahaa ayaa dhankooda hadalka qaatay marka dhibaatadiisaa badatay roo markawaada ah waa wada hoorah biyaha ka wada socda wala cabscabsi badanaanoo shidantay anagaaba rb inaan jiingada saarno owaxaan isku duwan kor ia jingadkduika saarno hadana waxaaba nagu yimaada waaba dhisaaba hadiiba waa dhisaan layii l nimank mas-uuliyada noo aha yimaaddeawaana ka guura waa dhisaynaa dadkii dadna waa siy wuxuqaatay dadkii oo dhibaatad ku qabansi wuqaata anaku dadk waxaanahay safka kasoo jeeda ah dhismada hanaloo dhiso hanaloo qurxiyo hana noloo ballaqaad iakusoo colayo waan laydin ballan qaaday gudoomiyaha noo ballan qaaday waxaa noo ballan qaaday taliyaha waxaa noo ballan qaaday ragga dhan oo mas-uuliyadda waa laydinka ballan qaaday in laynu ku soo celiyo maanta maamulkiyaa noo imaaday dhexdayna khalaafka dhexdhexay dadna si qaldan ufahmeen dadka sia qaldan u fahmaalinkaa ka socono maanta waxabay sameeyeen maxaa rabnaa maamulka iyo guddoomiyaha siay noogu ballan qaadeen inay meesha dib noogu soo celiyaan إنه نقصو عليا نربنا أنت سنسك تلقى هذا نو سأصربنا قدومي تتكلم عن قعد سنة أنا ملاك تكنا لبي توان سنة أنت سأقصو دخمي أنا أنت ديوال لسا الله ديارا أنا برينا مش قفل بمش إله هذا السيا ديارا أنا قدومي تليا سلك كل واقو واقو أمر كواق هذا نه أحمد موسى تي في كشبة الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه oo xawaarihiisu yahay labaatan megabitsber second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah